أديغان عركو بيحين أما بدا هواوين نفتكو بيمين باري سادون تيين أما ببون كشاكين براشادة دالكاغا هرتلغا بوكتايو بريوليسكو حولا سناغ وقوبل كبدا هانوغوين جمهورية دسو مالان وادول تاريخيا وأي كموقتو وقتغا دير إلسو دقنا وقوبل كوب صدي ديغا نوكلا تشاتشادا او بدیو بری پوری بنام باله قرف سحر المدگانه یه دکسی موین نگیا او دور دور خدا انگو این کویالان تاس ایا سال و هده نمدیسه او دور دل حیسید مدبیرد کلو میسیگا ای حول دقشده ایا کهانا قادی وحانا دوان کسو بیرتی قدشده معدن تا او دل کودن هرمودو گویا هی سیدو کله و گوبل که یکولی من سو مالان اینن هرو تگین تاسیان اصحا وحنوان ببحي سفر دالحيسة او دول ايضاد براشا بالي اينو كبلاونو مغالا دا عير قابو اي حارون تا قبل كساناك انكستاين قرشاها كوشيرين مركيو هوري اني دو كوم برتقادو انا دي غلبوغة تان بلعيدا قبل كساناك وحنا اينو كوضا برانو وايها نولو ليد ايضاد كيسا عريقابو ومغالو بادان مركل لغا يما دوين اي تاهي حارون تماموك قوبل كساناك اي حدون تاقن عسيقيسا سيوك لغا مغالو بيريد وحالنا كولاني اسكاشة تدا بيريلي دي مغالة عريقابو سو دووين ديرهن كديب وحي نوغو سووريه چيين بيريها كويالة مغالة دحتيدا بيرو اي كموقاتو كرام حسو سار اوهاد او بلادان ايان سو عرقناي قدرة دادي قمالين لها سيدا كابشكا يا تماندادا ايا سفي عن لغو بيرا waxa sidoo kale ka soo gaa khudradaha kala duwan ee liinta noocyadeeda kala duwan iyo rumaanka arimaha magaaladan ay ku gaarkatay waxa weeyaan inaan ahayn aan ka socon hawlihii magaalooyinka lagu yaqaan ee lahaa ganacsi iyo wax soo saar warshado iyo baa mushteriyo kreata balse wax soo saar aad u balaadhan oo beereed ayaa isaguna ka muuqda oo beeruhu magaalada aad booga ma foga beerleyda magaalada waxa ka mid ah nadar umar oo halkaan aan beerteeda iminka ku soo booqday yadaayaan ka wareysan doonaa bal wax soo saarka beeraha ee magaalada Ceergaabo fursadaha ay leeyihiin iyo walibaana caqabadaha ku gedaaman nadar aad igoo soo dhawaanaya beertaadi ayaan halkan maanta kugu soo booqanay aad badu maasantay inaad naqaabishid bal beertaadan marka hore nooga bilowado hayday maad ka noqotmaadeen oo naga soo booqateen beeraha ee magaalada Ceergaabo hadaan idin sheego beeraha iyagu waxa jirta beero magaalada dhexdeeda iyo magaalada dusheeda beeraha beeraha magaalada dhexdeeda ahi waxay soo saaraan waxyaabaha daily life ka ah loo baahan yahay mar walba sida tamaandhada boosasha baradhada kamsarada basbaaska kaarootka in wax alaali wixii maanta loo baahan yahay salada wax laga iibsadaa beeraha magaalada in rumaanti baa ku taala liinti baa ku taala yalla iyaguna dheeraada in marka wax soo saarkeedu aad buu ficiin beeraha biyaha la waliba inkastoo beeraha iyaga township ka la yiraahdo magaalada intooda badan aanay biyo lahayn marka intii biyaha lahi wax soo saarkeedu waxa inta facsada magaalada ma ku filan yihiin marka magaalada wax soo saarkeedu ma ku filan yihiin magaalada aad iyo aad buu ku filan yahay magaalada waxa u baahan yihiin iminka inay dabada geeyaan suuqay u baahan yihiin magaalada aad bay isugu filan tahay iyadoo ku filan yihiin lacag fiican lama siisto because beerihii Ceergaabo way badan yihiin qudradda waxay soo saarayna way badan yihiin marka dhaqaalihii hoos buu dhacayaa uu yaraanayaa marka dadkii beeralayda ahaa ee shaqada geliyay ee biyaha geliyay ee tacabka geliyay waxay u baahan yihiin garanaysaa inay suuq helaan marka suuq la'aan baa haysa laakiin Ceergaabo iyo eriyadeed aad iyo aad bay ugu filan yihiin guud ahaan xagga caqabadaha si wax soo saarka loo sii kordhiyo aad si aad ula tartantid suuqyadii kale aad u gaadhid waxa loo baahan wax soo saarku aad u bato ka waran wax soo saarkiinu ma ku filan yihiin aad gaadhaan tusaale ahaan Burco kale Hargeysa oo kale u sii talowdaan aad ka faysaan Itoobiya laga maarno haa wuu ku filan yahay waa haddii aanu helo waxyaabaha naga yara maqan oo ah biyaha beeruhu iminka internshipka markaanu jirnay 24 beerood ayaa ku yaala 24-ka 10 kama badna wax biyo haysta oo wax soo saari kara inta kale waa wada bilaa biyo qudurda waxa soo saara waa biyaha markay haddii aanu biyo helo waan geyn karnaa intayadan haddii xataa beerta ayaa ay ku filan tahay inay geyso Burco waan geynaa xataa beerahayaga waxa looga qaadaa baran baa looga qaadaa oo noogu dhow ayaan geynaa suuqeyn geynaa qudurdayada beerta ka baxda
in marka hadii aanu heli lahayn deeta kulan kale oo ah sida marti cayanka oo naga cunaxo in dirta wixii dili laha sida biyaha oo kale sida ay maxay ahayday horumarinta sida wax loo beerto oo kale anigu professional ma nihin taqaana marka hadii goor waxaan keensanaa qof beerta ka shaqeeya waxaan u baahanahay marka taas waa baahidayadii beerahaaneed waxaan u baahanahay cid maxay ahayd aqoonta naga korisa aqoonta beeraha ayaan u baahanahay dad wasaaradda iyo haday hay'adba tahay imika inta italka iyaga waxaan u maleynayaa inaan maxay ahayday aan wax badan soo saarno iskuna filanahay eergaab ahaan laakiin uma baahan eergaab kaliya inaan ku ekaano aan u baahanahay suuqeyn ilaa burco ilaa hargeysa ilaa koonfur bay inaan geyno haddii oo ay kaabishka iyo baradhada ay eergaab aad ugu fiican tahay kaabishka iyo baradhada barigii hore waa lageen jiray koonfur baa lageen jiray marka waan soo saari lahayn haddaanu helo suuq laakiin iminka intaan soo saarna waxay ka fiisaa magaalada si loo sii horumariyo wax soo saarka degmada beeraha bishii juun ayaa beeraleydu ay isugu timid magaalada oo ay aasaastay iskaashatada beeraleyda ee magaalada Ceyrigaabo waxaa ka tirsan maxamed muuse oo sidoo kale ah macallin iyo maamul dugsi maxamed adoo kusoo dhawaanaya bal marka hore nooga waran iskaashatadan iyo sababta aad u aasaasteen iyo waxaad ka rajaynaysaan inaad ka heshaan aad iyo aad baad mahadsantiin ugu horeyn nagu soo booqateen si aad wax uga ogaataan run ahaantii beeraha iyo iskaashatadan sida loo abuuray markaanu aragnay run ahaantii inaan shaqsi quri aan waxba qabsan karin ayaan isugu yeernay adigu 24 beerood maxay dhahday si ay u samaystaan wax soo saarkoodana u kordhiyaan waxa ka mid ahaa maxay dhahday iskaashatadan Natra waxa ka mid ahaa maxay Cabdiraxmaan Dawaare waxa ka mid ahaa maxay dhahday Axmed Nuur waxa ka mid ahaa adigu dad fara badan baa ka mid ahaa run ahaantii si ay hawshaasi noogu hirgasho shirar badan baanu qabannay shirarka markaanu qabannay waxaanu niri aynu haddaba cid inaga caawisa oo wax nagu kordhisa aynu doonano run ahaantii waxaanu qabannay keer baanu tagnay kandhaleed baanu tagnay maxaa sabti jirana maxamed inagala joogo yaxye baanu u tagnay run ahaantii waxaanu u kordhiyeen fikrad fara badan iyaguna oo waxaanu urursanaynay xoogaad xoog urursi fara badan taasina waxay naga caawisay inaan ku dhiirano inaan iskaashatadii sii wadno inkastaana weli noo dhaqaaqan ase yeesho qorsheedii aan ku jirnaa iskaashatadaas waxaan ugu talagalnay inaan beeraha isu keenno inaan mar wada beerno cidii dhaqaale u baahan maxaa la raadin iska urno siino cidii aanu kicin karno aan soo kicino cidii aqoon u baahan aanu aqoon ku kordhino waxaas oo dhan baan magaseysan ahaan u abuurnay iskaashatada barashada magaalada kadib waxaan u ambabaxnay dhankaas iyo daalo iyo bari wixii ka sii xiga nasiib darro magaalada markaad sidaas uga baxdid ayaa waddo fiican kuugu dambaysa karin waa degsiimada ugu soo horeysa eed gaadhaysid markaad Ceyrigaabo uga baxdid waqooyi bari waa karin ka laga galo buurta Daalo iyo halka looga leexdo gebiga caanka ay ku tahay waxay nagu salaantay calankan jamhuuriyadda ee jeexjeexmay run ahaantii waxaa markiiba maskaxdaydu isweydiisay in calankaasi dhab ahaan uga turjumayo xaaladda dalkan si kastaba ha noqotee kumanaan sii raagin fikirkaas calool xumada leh juquraafigu siduu u qaabeeyey kareen uguna yeelay sawraca gaarka ah ayaana ilow siisay wax soo jiidasho gaara lahayd dhismayaasha caynada goonida ee degsiimadan kareen dhagaxa sida labanka loo qoray ee guryo hoodhan lagu dhiso soomaaliland inteeda badanna lagu isticmaalin ayaa ka mid ah astaamaha gobolkan sanaag hore ayaan uga sii soconnay oo daalo ayaan u leexannay annagoo jidka kaga sii ajarsanay qoyskan dalxiisaya ee gaadho ka xumaaday haddiiba xiisaha safarku nay loo siiyey dhibaatada qoyskan ayaa mar kale xasuusisay baahida waddo ee deegaankan sidii kubad anan dhalay oo kalaan dabu jalaystaay darwa qada dhextaal iyo nimcada waan ku dhulaay daawadayaal waxaan soo soconnaba waxaan soo marnaba wadooyin ciriiriya oo aad iyo aad u rafa waxaanu soo gaadhnay iminka gebigan caanka ah oo run ahaantii ah kan ugu caansan jamhuuriyadda soomaaliland waa buurta daalo waa gebiga ka muuqda qasriga madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland gaar ahaan qolka uu madaxweynuhu ku qaabilo wufuudda caalamiga inkastaanu ahayn kan ugu dheer ee buurta daalo halkan markaad joogtid waxaa kuu muuqan karaya degmooyin badan iyo tuulooyin badan ilaa badi la gaadhayo marka jawigu fiican yahay oo cirka aanu caadka lahayn
imka halkan waxa ka muuqata madar mugge ee dadka indhaha fiican leh aan anigu ku jirin iyo laftirkooda waxay arki karaan ila mayd oo xogaa ay tiltilmaamayaan waqada dhaxtal iyo nimcada kuwan ku dhulay wasif fiican waxa safarkeenan iyo dalxiiskan nagu helinaya Adnan Shoode oo ah wariyaha CBA TV ee magaalada Ceyri Gaabo Adnan dul badan baynu ka soo marnay halkan joognaana waad aragtaa bal dad qofka aan deegaanka ahayn aan reesanaaga ahayn bal dulkay soo marnay halkan joogno uga waran Abdullah soo dhawow waan ku soo dhawayna saaxib gobolka Awyasha gobolka dalxiiska gobolki Cagaarna intaba gobolkan waa gobol koobsaday halkan ku suganahay haddii waa buurta caanka ee daalo waxa ka mid tahay buuraha ugu caansan geyga Soomaalida dugta hadaan ahaynta koobaad ee ugu caansan waa buurta uu ku sawiran yahay qolka uu madaxweynuhu yaalo oo sawirkeedu yaalo oo madaxweynuhu ku qaabilo wufuda caalamiga ee ku soo booqday qasriga madaxtooyada saaka waxaan ku soo baxnay magaalada Ceyri Gaabo waxaan soo marnay wada aad u rafaad badan oo buur iyo banaan iyo togogbale waxaan soo gaarnay hadda buurti daalo waxaan soo marnay deegaanka karinta oo halka looga soo laxdo marka la soo aadiyo buurta daalo buurtani waa buur ka duwan deegaanada kale haddii waqtiga lagu jiraa waa abaar qofka reer sanaaga uu garan karaa inay abaar tahay daalo laakiin qofka aan sanaag hore u yiman ama buurtan hore u yimani wuxuu moodayaa inay buurtani tahay barwaaqo oo ay tahay rooban tahay laakiin sidaas waa aragsi weeyaan barwaaqadu anaga markaa ugu fiican tahay ayaan sidan cagaarkan helin kasoo sidan aad leedahay abaar baan ku nahay sidan bay goolkii buurtu abaar ku tahay oo qof kasta oo deegaanka uu ku sheegaya waqtigan inay buurtu tahay abaar laakiin marka xilli roobaadka qurux intan ka badan bay buurtu la soo baxdaa oo deegaanada kale way ka qurux badanay way ka qurux badanto qof kasta warkaya inay ka qurux badantahay marka gobolka ku soo dhawaada baahda CBA TV ee Hargeysa naga timid aan aad baan u dhawnay waad mahadsantahay gabigan horta birgi hore waxa la oran jiray Soomaalidu dadka waayeelka iyo dadka hawlgaba halka maxay ahayd meelahan ay ka tuuri jireen arintan waxba ka jirtaa may waa dacayid dadka Soomaalidu ay buurtan ka faafiyeen buurtan wax dad oo laga tuuray ma jirto cidna kama dhicin qofkii allow qoray uu ka dhacayaa uu ku dhimanayo laakiin qof laga tuuray oo la yidhi ama waa doob yinaada ama uu gaboobay ma jirto laakiin extreme sportska waxaa jira imika sky diving mid la yidhaahdo kale inta halkan barashuut qofku gacmaha ku qabsado ayaa waa la soo ordayaa halkana laga boodayaa gabi sidan oo kale kadibna meelo banaano dhulkaas oo ka hooseeya ayaa la tagayaa extreme sportskaas iyo in maxay ahayd gobolka la baro maxaa diiday talo dalxiisayaal badan way keeni kar lahayd baan filayaa horta waqtiga lagu jiro hadeer gobolka sanaag wax yimaada dad aad u badan dalxiisayaal hadeen noqon lahayn dad caraba dad cadaana oo meelaha yurub ka yimi hadeer mashruucan aad isheegto kale hadii gobolka laga hirgeliyo ama burta laga hirgeliyo wuxuu u baahan yahay dhaqaale aad u tiro badan in lagu maalgeliyo dhaqaalihiina dee maxkumad maalgelisa mise dad ganacsata labada waa laga heliya laakiin dadka deegaanka iyo dadka gobolka waxaan aaminsanahay inaanay dhaqaale intaa leeg aan ahayn oo ay ku sameyn karaan arrintaa dalxiisayaasha haddaynu ku yar noqono maanta oo in hadeer oo halkan joogno iminka dad badan ma joogaan hal gaadhi oo kale oo qoys hal family sida ayaa jooga markasta ma sidana xaaladu mise way ka duwan tahay lahu aniga hor ku sheegay hadeer waa abaar dad badan ma yimaadaan laakiin maalinta jimcaha bay dadka aad u badan u yimaadaan waa maalinta dadka ugu badan fasax haystaan ee ay waqtigooda ku qaataan buurtan bari oo kale oo jimcaha ku beegan tahay hadii aan buurtan imaan waxaan ugu yimaadaa dad aad u tiro badan oo waayeel oo caruur leh oo dumar leh oo waqtigooda ku qaadanaya laagan iyo noocowda wanaagsan ee aan dhamaantiin baadar in hormaray waa si fiican Adnaan iminka buurti daalo bilowgeedi baan joognaa maxaa kale inoogu dhiman goobaha dalxiiska ee gobolkan oo ay tahay inta Abdullah waxa inoogu dhiman dhul aad badan inoogu dhiman waxa inoogu badan inoogu dhiman gaadhu xagga naga xigta shumux gunma biyaas mayd wadan aad badan baa inoogu dhiman gobolkan wuxuu kaga duwan yahay gobolada kale Soomaalidu waa gobolka ugu badan ee dhul lagu dalxiisa leh hadir waxaan ku jignaa hal goob laakiin waxaan naga horeeyay 20 goobood oo dhulkan aad uga sii qurux badan imika waxaan halkan kula kulanay maxamed abdi oo ka mid ah dhalinyarada deegaankan ku dhaqan degan maxamedow dhulkan quruxda badan ayaad adigu ku kortay aad ku dhaartay imika la joogtaa ku faraxsan tahay adku yar bilowro Soomaaha waa si fiican intan soo soconay oo dhan anagu dhirtan cagaar umbi noo wada hayd waan kala garanay bal dhirtan badan ee maxay ahayd cagaarkun noola muuqdaanaya
مكلا تقانان مسي أديكنا واساس وكله ما هو كلا قانا مجيه لنا إيش جيا سما ما حكم إذا درتن كم إذا توحمي إمي كتصار عن كن إنه موضوع كله هاي موضوع كله كيت كتوح على الحيمال حيمال سفيع كان وحلا من قلي كير من قلا ليا سفيع كودي الكيت كا ها كان وحلا يا ديجيب هي كان وحلا يا ها قلقل قلان قال وصفي عن كان كبلونا حالن حال بعد يقول تلبان فيلايا ما حي إيه ها سجى حلو مداقان مس محل لو استعمال حرادة لو هذا حرادة لو هذا صفي عن حرادة لو هذا كنا حوي يسجى حلو مقطوع وحلا يوم أنت بك حيو حلا مداقان أفك صفي عن إن كوا كله حوي يرتاو حوي قارو ديب قارو حمام قارو من قل قارو حوي إن وحلا يلاها إن هوس كارد قارو حلا إن سرات كل نوع يا خلاص لا مد مد بيدو كوع على مسيا قريب سنتين مد كستنا ده فائدة دي سيا واحد تركي سجار كايو واحد لوادك سدولي ها طيب كان سجم حلو لوادك سدا طيب ك حولها حوي يقعد حولها يقعد طيب حوله هذا الحيس نرد أول شذي يصور هذي كذي وحنو كسي سعني قبل دالو عن كا مقالو وحنو وحيت مدر مجة برسه وات الحيس عادة دي سه وحنو مر والبكوها كنيني گوپتی شاید و قبلا تو این سوچی داشت داله. هیای صد عادی. ارقام تا. الله ودی گردن تی. در وقت دحتال ایون معد وان خودای. كنينا وادوغا تبعا وسنا كميدا استام هديغان كان انتن سعدال كينا كوچيرني مقالة دان مدر مقه وحان سيدو كلا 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 ناي عاقل برهور سماحرسي او اسوغونا سيدو كلا مقالة دا سعدال كوها عاقل ادو كسو دوانايا والمقالة دان يديغان كان او كعانا محور كسيدا نلوشيغي بالحالة ديدا قود انتي دي سورتقالا نوغور بسم الله الرحمن الرحيم ومهد سنتهين ادي ادباو مهد سنتهين وحوية دقان كان اينو تشوقنا وحوية مدر مقه دقان كان مدر مقه ودقان بلارن آد اي آدو حاس حاسية خيرات كيسنو وفربدن يهي هل كان اينو تشوقنا هدر هريراي نقاحيقا وحوية دولكي بيهيادا ما يدقا محانكو الاهدا اي خيرات كفربدن كلا شابشاتكا درتا ادوغا محوركا محانكو الاهدا آد اي آد با درتا دا يعمل دا وفربدن تهي وحي نقاسي هو سيهي حق اي نقاحيقا حيبتا حيقنا dekhadad keda waa garanaysaan oo dahab jiba laga sii bilaabaya maxaan ku yiraahdo waa dhul haas haasiya oo halkan aan joogno ku taaganahay waxa weeye iska galaha qabowga iyo kulku ay iska soo galaan oo xagga xeebta iyo maxaan ku yiraahdo ee dhulka hoose gubanada marka laga soo baxo loo soo xagaabaha dadkan jooga ee badani ma ahaayeen markii hore degan waa dadkii ka soo guuray mayd maxaan ku yiraahdo rugay ee ciil dibir maxaan ku yiraahdo ay wixii xeebaha kulul oo dhan wixii naga sareeyay madar la yiraahdo ay ka sii sareeyaan waa dhulkii qaboobaha marka cimiladan iyo maxaan ku yiraahdaa ay jawgan halka kana ayaa wax weeye kala bedelin oo midna qabow yahay midna kul yahay kan naga sareeyay waa qabowgii wanaagsanaa ee loo soo xagaabixi jiray kan naga hooseeyana waa cimiladii kulaylka ahayd oo hadda wixii ka dambeeya uunbaa loo dhaadhici karaa marka aad iyo aad baa cimiladeeda iyo maxaan ku yiraahdaa dhinac waa dhinacii xoolaha dhinacii khayraadka dhinacii dhirta dhinacii maxaan ku idhaahdaa indhaha lagaga doogsan jiray aad iyo aad bay u fara badan yihiin lama soo wada koobi karo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad baan idin salaamayaa baha saxaafadda ee nagu soo booqday magaalada mudurmugi halkan magaalada mudurmugi haddaan taariikhdeeda idin ka warramo waxa la dhahaa magaalada mudurmugi waxay ku taallaa gobolka sanaag gaar ahaana marka mayd lagu socdo buurta tabca kala bartamaha ah mudurmugi waxa weeyaan waa meel dhexe madarna waxa weeyaan waa roobka ugu soo horreeya meelaha waa magaalo aad iyo aad u fiican aad iyo aad u qadiimi u ah waxa ku yaala waxa laga helaa dabeeciga magtay mise khayraadka moxorka beeyada beeyadu haddana waa sii kala baxdaa waxay ku kala baxdaa moxor iyo maydi gaar ahaan moxorka ka baxa moxorka wuxuu sii kala baxaa usna saddex buu sii kala baxaa waa moxor cad iyo moxor cas iyo moxor lab kan waxa la dhahaa eeryadan ka baxa moogtay magaraysa deedna moxor lab baa la dhahaa dhulku gigab sideedana moogtay magaraysa waxa weeyaan dhul lab iyo dhulka dhidiga ah marka dhulkan moogtay magaraysa cimilo ahaan khaasatan wax dhulka labka waxa la dhahaa dhirtan galoolka
een hadii aad labaydeenkeedii ood kacda een yubaha dhulkan waa dhulkii labka ahaa een waxyaabaha bogtay magaraysa ayaan halka laga helo waxaa laga helaa malabkii oo saafi ah subagii oo saafi ah een hadii aad labaydeenkeedii waxyaabaha dhir kale oo bogtay magaraysa saafi ah een dhamaan dhirtan ku wada taala bogtay magaraysa waxa weeyaan waa dhir bogtay magaraysa dadna aad iyo aad mid walba geed walba wax ku oryahay oo een من أضيع وقتي من غير سادات نك سياسة وما لا تقبيا شيخ آد إن لورين شري إن حاجي آدن وأمشي كوسو إن قبيا ده كوسو دري لورين شري تجيب مري متانا هال رصقة مرين تهوس تيدا ما حركة لبان لقى قرطيو ما يدي قفاحة ما قارق أبي سيد دري وجه كمهاري دري تام وقتي من غير سادات وقبيا كوسو دري دمان تدو حلقة هلا أجا جنيك والله تعالى وكان إيمين كلبان كي وي أوسقي وحويان ومحركي سوا عن ها waa muxorkii markaas wuxuu dheer yahay urkan caruftan iyo saliidan degdegan markaas aad buu u goonyahay caruftan iyo saliidaas u leeyahay marka wax la dhaha muxorlab sax saga muxorku marka hore magaca waa la wada wadaagaa waxa loo sii marka waa muxorlab waa ka ay ku caantay waa ka ay waxa ka meel ku caantay muxoradku aad iyo aad buu kan uga sii cad yahay haddana waxaan lahayn wax nafaqo isagu waa ku yar muxoradkuna uu isagu yare madow yahay oo urkiisuna uu ka yar yahay marka kan wax weeyaan muxorlabkii ma sha Allah een boqolkiiba boqol saliidiisa magtay magsa aad iyo aad magtay magsa markii la daraasay ha saliid baa laga sameeyaa waxyaabo magtay magsa imi wuxuu ka dhawayay mushafka oo kale biyo aad ku ridaneysa moy saxantan baad ku ridaysa waxaad ku ridaysa mo biyo aad ku ridaneysa biyo aad ku ridato labada mar oo kala tusaale ahaan aad biyo ku ridaysa dabadeedna وادي الرحيسة مرة خذين والعبيسة مصحف كوكلة وحي واضح فيسة مكتب بس عشرة ذي قلنا صو كا عونسة وحي كلا وصلنا وكسي دوي هاي أو أنا وأنت شابي أو أم بأركي خاصة هان حنون بده هو قفك إن دع قرن أو إن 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 دع قرن يعني أنا أول كده حبض له هو وقفك مركي أت كده العذر معناه وكتير قفك الله نال oo marka kugu soo dhawey naqaskiisu yar ku uro maartay naqaskiisu ku yare uro kaasan horta anigu aan tijaabiyay oo gabigiisa ba ama hadda isaga cabtin yuuba ka rayaaba marka hawa urta xune afka marka maya xanuunkan wuxuu ku dhacaa xanuunka culaha balay wuxuu ku dhacaa caloosha marka xabad baa la dhahayo isagu ma ka raraya anu kaasan horta tijaabiyay khaasatan ta kale markii aan waxaan buurta joognay waa idu way noo muuqatay madar mugi way noo muuqatay haddana laba saacadood ayaan imika malaha soo socon ha waa buurta daal hoosteeda haddii waa buurti imikay noo muuqata ha ah waxaan laagaysa noo dhaxay magtum gasadeed noo noo kale baa laga soo wareegaya ha laakiin sanaa umkaan qabanno toobay halkaan ka baxnaayo marka waa ku dhacna ruuxa buurta baad qabanataan halkaasan baalkeena madar mugi oo ku taala kala barka oogada iyo buurta markad ka daadagtid ayaa cimilada iyo deegaanku way isbedelayaan imika waxaan ugu galeynaa dhul qarfa ah oo barnaan buuruhuna dhinacyada ay naga hayaan cimilada ayaa iyaduna isbedeshay oo hanfi ayaa halkan ka dhaca xilligan oo kale aaggan waxa ugu xiisaha badan waa saamaha taariikhiga ee muujinaya muddada dheer ee lagu dhaqnaa deegaankan raadadka ay ka tageen facyaashii hore ayaa dhulkan ku filiqsan halkani waa toga dibirka waxayna ishu markiiba qabanaysaa xabaalahan iyo tuulashan ay muuqato inay ka tageen dad yoogii duuraa waxaan dul taaganay mid ka mid ah raadadka dadyowgii hore ay ka tageen ku fidsan ku filiqsan gobolka Sanaag gaar ahaan marka ceergaabo bari looga soo baxo waxay ka dambeeyey imika dhagxaan la tuulay oo haddana ay kasoo horeyso meel gooba oo iyadana xayndaab ahaan oo kale loo soo sameeyey way caddahay in sabab loo sameeyey laakiin sababtaas fasir dhammaystiran iyo fahan dhammaystiran lagama haysto cilmiga arkeolojiga ama raadraaca dadyowgii hore iyadoo loo isticmaalayo baaritaanka degalka iyo raadadkii ka tageen ayaa lagu fasiraa raadadkan oo kale somaliland laakiin daraasado aad iyo aad u tafatiran oo badan lagama sameynin waxaa jiray qolo isbaanisha tusaale ahaan oo sanado dhaweyd 19-20-21-kii dalka kusoo noqnoqonayay oo baadhayay tuulalkan oo kale arrimaha ay soo saareen waxaa ka mid a in ay yihiin meelahan meelo muqadas ahaa tusaale ahaan oo xabaala ay ahaayeen dad lagu aasay dadkaas oo ay u muuqatay inay yihiin dad muhiim u ahaa bulshooyinkaas ilaa hadda waxyaabahan la ogeyn waxaa ka mid a in dadkaasi ahaayeen soomaali
dabcan halkan ay ku noolaayeen marka waxaan la hubin in xiriir toos ah ka dhaxeeyo dadyowgii ka tagay raadadkan iyo Soomaalida iminka jirta iyo in kala go' uu jiro oo maxay ahayday sababta keentay haddii kala go'aas uu jiro sababta keentay kala go'aas baaritaanada lagu sameeyay raadadkani weli waa yar yihiin hase yeeshee cilmi baadhayaashii Spain ah oo soo faqay tuulashan qaar ka mid ah ayaa ogaaday in lagu aasay dad noolaa intii u dhaxaysay qarnigii koowaad ilaa kii saddexaad ee miilaadiga waa muddo imika laga joogo 2000 sanadood ilaa 1800 sanadood cilmi baadhayaashaasi sidoo kale waxay soo faqeen walxooyin ay ka mid yihiin jalxado laga keenay meelo aad u durugsan oo ay ka mid yihiin Talyaaniga xilligii Roomaanka gobolka Baarsiga ee waqooyi bari Iiraan iyo Griiga waa caddayn kale oo tilmaamaysa muddada dheer uu soo jiray ganacsiga shaari-shaariga ee lafdhabarka u ah dhaqaalaheena haddaanu dhaafnay dooxa dibirka iyo raadadka dadyowgaas hore waxaan u gelaynaa raadad kale oo taariikhi ah balse kuwaas ka soo sokeeyey waa maqaamiyada laba ka mid ah awowyaasha fogfog ee in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliland tugaceeleeyo waxaan ku sii marnay maqaamka Sheekh Ciise oo ay ku abtirsato beesha Ciise si xushmad leh ayaan u galnay maqaamka salaantii waajibka ahaydna Sheekh ayaan u gaajsiinay ilaahayna dambi dhaafi raxmad ayaan u weydiinay isaga iyo dhammaan muslimiintaba tuuleedka magaalada Mayd ayaan iyadana ugu tagnay maqaamka Sheekh Isxaaq run ahaantii waa goob aad loo ilaaliyay oo xurmada loo hayaa ay ka muuqato sidoo kale waa goob aad arkaysid in muddo dheer la deganaa qubuuraha facyaal badan oo isugu jira culimaaduddiin la rafiiqday sheekha tafiiqtii sheekh isxaaq iyo dad badan oo kale oo xilliyo kala duwan dar isla noqday ayaa si fiican loo ilaaliyey oo goobtan ku yaalla sidoo kale gadgadoonka waqtiga iyo waayaha marna samaada marna xumaada ayaa laga dheegan karaa tusaale ahaan xabaalahan aan sida fiican loo dayactirin waxaana loo sheegay inay ahaayeen beelo uu xanuun saf maraanayay goobtan ku laayay muddo laga joogo 200 sanadood maqaamka Sheekh Isxaaq waxay isaga dambeeyay dayactirkiisa iyo dhowristiisa muridiyo aad iyo aad isaga xilsaaray waxaan xalay u soo hooyeynay maqaamkii Sheekh Isxaaq oo nusaa ka soo toosnay jawiga barakeysan iyo goobtan xurmada leh waxa lagu soo dhaweeyey oo iminka meel shan masuulka ah Sheekh Cabdi Casiis Maxamed Cali oo in yar inooga warrami doona maxay tahay taariikhda goobtan gaarka ah iyo taariikhda ku duugan Sheekh Cabdi Casiis aad soo dhawaanaya halkan bal wax yar inooga tilmaam haddaan kaaga taabto Sheekh Saaq in yar waxa horta ku aasan intuu dhalay 4 ba ku aasan 2010 oo uu buugo dhisay iyo Ismaaciil Carre oo 3 afarta uu dhalay waxa kamid ah markuu horeysa Cabdiraxmaan awl Sheekh Saaq ayuu Muuse Sheekh Saaq iyo Ibraahim Sheekh Saaq afartaas sagaal dhalay labada ashraaf ee qudbiga dhiseyna waa kuwa goonida ah Ismaaciil Carre intaasa markuu hore guyisa ku aasan inta uu qudbigana dhisnaa waa 900 wax yar la sanada la saan uu taariikhda ku hayo 800 meelaha weeye magaalada Mayd ayaan u sii babaxnay xilligan oo ah xagaa cimiladu aad u kulushahay hanfi badan jiro degmadan waa laga guuraa sidaas darteed magaalada kama socon wax dhaqdhaqaaq ah oo la sheegaa dad badanna kulamaanan kulmin dhoola cadaynta wiilkan yar ayaase ka mid ahayd farxadaha ugu waaweyn ee safarkaygan magaaladan badi ahaanba laga guuray ayaanu ku soo wareegnay run ahaantii dareen gaar ah oo la hilo aan la fasiri karin iyo soo jiidasho ay inagu beertay waxaaban xasuustay gabyaayadii carbeed ee ka dul ooyi jiray jabadeeda laga hayaamay halkan aan iminka soo gaadhnay waxa weeyaan dekedda cusub ee loo sameeyey magaalada Mayd wax howlo hadeer ka socda ma jiraan xilligu waa xagaa baddu waa kacsan tahay marka doonyihii waa laga saaray laakiin xilliyada kale gaar ahaan xilligii xajka sanadkan tusaale ahaan xoolo aad iyo aad u badan ayaa laga dhoofiyey xilliyadan aan shaqada badan ka socon dadka magaalada yimaada dalxiisayaasha iyo dadka magaalada degan ayaa u isticmaala dalxiis ahaan iyo inay ku leedsadaan oo naacawda ka soo kacaysa badda ay ku qaataan magaalada deeg waxa weeye taariikhdeedu waa weyn tahay oo lagama sheekeyn karo saddex marxaladood bay soo martay marxaladii waxay ahayd dowladda siyaad bare oo loo marxaladooda wixii toddobaadkii ka horreeyey dhulkaas baa mashruuc ganacsigeedu waa badnaa oo yamanaha iyo meel waxba ogeyn ma jiray mar dambe sabartoo way xidhantay
ستيتي بندب وفرنتي ماشي شمارات يومان يجيبوتي مال بحلوة كشوب بتاعين وحنا ورهي وحنا ورهي حتى نويس لما رهقتي سجاش كيد دب وفرنت مركي يعني لو قعدت تدل خوكم من وسائل بس لقيك عيو دول السؤال لقى بس تنا هذا نويس لما رهقتي دب وفرنت حتى أنا ما بحلا صدق بس سجاش روح فرنت مسنا قاب كل فرنت جناسي يسكت تاعي حولنا لما دو فيه كوني لقى مسوره هذا أنا مركي واحد يسوره تحرك الله ما يسي كلوس يلا مرها بيسوره دو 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 يا شاري ما oo kalumaysiga yamaniina weena waxa ay soo gaaray dadku soo jiro dadka qaadato ama kalun kale hayb sadeene ama iyo isku ka gurtay ashuur muddo ah loo jiro muddo sanad lagu kadroolo iyo dad muwaadin wax ka shaqeysanayo ashuurta ay ka qaadanayaan kalun wax ka gurtay ama badbaadaha ka imaanaya la iskula ka soo wareegeen ama meel xiis iyo shalaw ha ahaadeen deegaanka dowlad ku taa kalunka waxay loo kalbeeyeen xaqana goobada loo saaro waxna dib u dhoofinaya mayd hadaan joogno buuraha almadow midiso lasturay xiis gudmo biicas iyo goobo dalxiisad aad u badan inay noo dhiman yihiin ayaa noo soo baxday waxaanu garowsanay in aanan safar kaliya ka gayoon karin gobolkan baaxadaas leh waxaanan go'aansanay in aan halkaas ka soo laabano balse dalxiis kasta wuxuu u baahan yahay gunaanad nasiib wanaag waxaanu dib u dhiganay goobtii ugu wanaagsanayd waa bal kulansatay quruxdii buuraha durduradii cagaarkii iyo tacabkii iyo kartidii insaankaba waa gaacid oo looga leexdo marinka tabca arrinta ugu xiisaha badan ee gaacid noo soo jiiday waa inay dadku gacmahooda ku samaysteen waa dhul godan ah oo ku go'doonsan buuraha dhexdooda haddiiba aynu wada mari lahayn cidiba ma ogaateen inuu jiro waxna loo sheegay in dadka deegaanku iyagoon wax kaalmaha ka helayn in dowladda ay jidkan bannaysteen dynamite iyo muruqooda ayay ku jeexeen dowgan kadibna waxay daaha ka faydeen jannadan dhulka ku taala soo gaadhnay degmada gaacid oo ka tirsan gobolka sanaag oo ah dhul beereed iyo dhul wax soo saar waxaa garabkayga taagan mayorka magaalada oo aan ka wareysan doono wax soo saarka degmadan iyo duruufteeda guud ahaan mayor adigoo soo dhowaanaya bal marka koobaad nooga sheekay gaacid waa dhowdahay waa dhowahay gaacid waxa weeye degan dalxiiseed oo ah beerley beerleydaas oo inteeda u badan ay ka soo baxdo liin macaanta marka aad baan idin soo dhoweynayaa idinkii dalxiisayaasha waa si fiican wax soo saarkan beeraha ee degmadan halkee la geeyaa wax la geeyaa marka hore waxaanu geyn jirnay boosaas oo garowe galkacayo dee meelaha bargay tagi jirtay laakiin hadda intii dagaaladu dhaceen liin macaanta iyadii meel lama tagto cidina naga ma iibsato ceergaabay waa si wanaagsan tiro beero intee leega ayaa ku yaala meeshan ilaa 170 beerood baa ku yaala oo laisku yaho xuxiriya gaadh marka beero aad wax soo saarkoodu u badanya weeye maalintii marka la eego 30 kun oo midh oo liin macaana ayaa gaadh keliya ka baxa halka maalin bishii waxaa ka baxa ilaa 300 kun ama ilaa 400 kun oo midh oo liin macaana arrintay ku gaarka tahay gaacid waxaa ka mid ah inay buura ku dhex taalo dow adag loo soo maro iyo wado aada u rafa wadadan yaa sameeyey wadadan waxaa soo sameeyey awowayaashii baa soo sameeyey awowayaashayo aada bay ugu soo tabceen way soo kala jeexeen dowladii lama qaban iyaga maalkooda iyo muruqoodaba geliyey maanta waxay u baahan tahay waxqabad marka waxaanu leenahay cid kasta oo dhegaysanaysa ama dalxiisayaasha noo yimaada inay ka qayb qaataan 90% dalxiis baa noo yimaada oo wadada dhib ku qaba annagu markaanu alaabta rarayno liin macaanta meesha ka rarayno qudrada ka rarayno dhib fara badan baanu ku qabnaa marka bara saabka gobolka maayarka dhammaan waxaan leeyahay inay kasoo qayb qaataan oo ama shaqada dowladda kaga soo qayb qaataan ama hay-adaha qaranka kaga soo qayb qaataan baan faraya sidoo kale intaan soo socnay waxaan arkaynay lo xoogaa ayaa oo lagu dhaqayo meeshan lo'daas iyaga caanahooda wax soo saarkooda ka waran wallaahi lo'da caanahooda anagu wax soo saarka ma iibgeyno laakiin lo'da waanu iska maalaa waana sacsac beeraa lagu haysto sax maaha laakiin mid dhaqaale loogu talagalay dhaqaale loogu talagalay maaha ka waran isagana muxuu ahaayey qoriga iyo looxaanta aan arkayo halkan laga jaraayo wallaahi qoriga iyo looxaanta ma iibgeyno mana ka saaro dhulka waxa weeye waanu ilaalinaa fermentigaanu 90% ilaalinaa wax shaqaale anagu dowladda kuma lihiin laakiin waanu ilaalinaa anaga degan ahaan ilaashana waxayaga dabkaanu ka ilaalinaa
وشنيدانو كويل علينا وشريستانو كويل علينا قرقة صارك تقولي على قدر سنية هذا دي ويجسي وصف عن لكن هو مقرئين ودقارة هنقول كريه هذه مسي ديجان كنا دوريسا لوتشارو إن لفتر كيس اللي جفاي دي سنكرايو سي عن ديجان كنا وحيه اللي كرينين وي شري كرتاي اللي جفاي دي سنكرو دولة دي سومالي يبا جيت كان لا يهديب كولا جفاي دي سنكري ورشد دي لورين شري سومايل أيه على الجين شري قبل كسناك ودولة دي سومالي لكن دولة دي سومالي كبعد سي عن ما دام عن بوري دولة دي ما توضح حكومي كرين وحوي ولا دوري قرقي دويني بعشتي باقا وحنود ريا برسابكا قبل كا ماير كا taliyaha qaybta dhamaantood waxaan leeyahay gaacid waxa ku taala gobolka Sanaag haloo ogaado gaacid wado malaha een saldhig boolis malaha caafimaadkii bay leedahay oo ay dadweynuhu iyagu dhisteen waxay leedahay iskuulkii waxay leedahay maxadkii oo xiraysa waxa naga dhiman waa MC een saldhig booliska wadada mar labaad iyo mar saddexaad ba barasaabka gobolkaan u sheegaya maayirka gobolkaan faraya waxaan leeyahay wado ma haysano hadaanu reer gaacidood nahay ماشي دالحيس كنهاي بيرلي دي وحسو سارسين نهاي وحنو لا نهاي ودلا عمبا نهايس باقا سارو دريا ديغان كان قاعد اش قرار كله ايو نكوسو افجارينا دالحيس كان دال ايو داد براشا دا بيسو كتيري هل كان ايو نكو نفسينا خطرتان وانو كدرقينا ادين كان وحن دي دلا نهاي سو بوغد السناك او كويل دوغ سيدا قروح ديدا ما شاء الله سودة وهذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر لإيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوريقاقا حفيزكاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121